waxaan ku suganahay in meesha ay dabcan doorashadu ka socoto waa Isli High School in ila hada doorashadu si fiican ayay u socotaa in si habsami leh ayay ku socotaa dadkii in badan baa codaysay in inowad arkaysan dabcan way u taagan yihiin codadka in ila iminka doorashadu si sax ah ku socotaa amaanku waa adag yahay in askar badan baa joogta dad amaanka sugaya jooga dad la soconaya xaaladda marka doorashadu ku socoto ayaa in meeshan jooga in anaga tifiga arti ahaan waan ka soo qayb galay in waan joognay ilaa subaxdii intay socotay wax rabshaa kama socdaan in si habsami leh oo sharaf leh oo qiimo leh ayay doorashadu u socotaa in dad fara badan dabcan ayaa jooga sidaad aragtaanba in dadkani waa in codaysay iyo in weli codkoodii sugayo oo kayi ugu jira dad xadaaf oo kumanaan qof ayaa meeshan isugu soo baxay oo dabcan doonaya inay kuurada u kala ridaan dabcan sidii hore aan doorashooyinka hore aan ku naqaanay way ka gedisan tahay middan muxuu ahaa nidaam fiican ayaa loo hagaajiyey oo qofku uusan ku wareerin number mobile uu ka ogaanayo dabcan aniga 6 ayaan imid aniga asxaabtayda hadeer oo 8:30 la jooga ayaan galay oo soo riday almost 2 saac ku dhawaad ayaan lain ku jiray maasha allah inkastoo qabow yarna uu jiro oo dadku badi aysan qabowgu aad u dhibayo alxamdulillah laakiin waan soo riday kurada codkayga dabcan waxaan filayaa in ay si fiican dadka ugu dhammaan doonto buuq badanna uusan jirin absolutely si nidaam leh oo aada u fiican ayay u socdaan weli doorashooyin hore ayaan soo riday laakiin middan aad ayay u wanaagsan tahay kuwii hore doorashada maanta kenya ka dhacaysa si qurux badan bay u socotaa aan hore loo arag bay u socotaa nidaamyadii iyo sidii waagi hore aan u codayn jirnay maanta inay ka duwan tahay umalaysaa waayo dadkii qof walba waxaa loo sameeyey terminaal baa loo sameeyey qofkii magaciisa A ah meel buu qaadaya qofkii S ah meel buu qaadaya si qurux badan aan hore u dhicin aan hore ugu soo cadaynin aniga waxaan umalaynaa saddex mar baan codeeyaa aan umalaynaa tii igu saddexaad waa sanadka saddexaad aan codeynayaa si qurux badan aan weligay ugu codeyn baan maanta ugu codeynay jawi degan qurux badan waa u socotaa maanta jawigan waa qorax weyn qoraxna ma jirto si qurux badan oo nidaamsan oo habsami baa u socotaa maanta dadka si fiican bay u codeeyeen hadda wax dhib problem ma jiro soo amniga si fiicanaa loo sugay soo hadda wax problemku maarki police stationyaasha si fiican ay u kala socdaan electionkan mid nabadgelyo ku dhammaan doono inuu yahay anigoo kale hadda waxaan u imaaday inaan vote gareeyo dabcanna secret waa qofka aan siinaay inaan sheego xataa isna sax marka meelo badan iyo haddaan hadda xataa la socday intii xoogaa ah social mediaha wax walba waa okay kenyatiga iyo muslimiinta iyo dadka soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr insha allah marka so far wax problemuhu ma jiro saacadaha intay socdaanna waxaan rajaynayaa situationka xaaladan inuu ku socdo biidnillaah waxaan soo galay 1 hour for marka alxamdulilah laynkan hadda si nidaam oo sharaf loo noogu socdaa waxaana jecelnahay si sharaf leh oo qeymihii qadarin ku jirta inaan u codeyno insha allah maasha allah doorashada si fiican bay u socotaa dadka qofba magaciisi iyo maxaan ku yihahaa numberkii baa la isku toosiyey marka alxamdulilah si wanaagsan bay u dhacaysaa dhibaato ma jirto marka aad baan ugu faraxsanay inaan maanta nimaano oo ka codayna nin walba iyo codkiisa iyo sidii qofku uu damacsanaa inuu soo geliyo ilaa hadda doorashadu si fiican bay u socotaa wixii dambena waan iskala socon doonaa